قار كميدة أضياشي وحقارت كقبل كسول أي باغ نبديد أدري بيلها ولا لها أي دقاب كونفورتا قبل كسول وحاين أغو باغين إن نبدقالية دا لغشقيو سيدو كلي أضياشي يا تاغاري وسيدو دولها نبدين تقبل هذا بريق السومالي لان عبدالرشيد حسين عرب قرقار أو إنت بدنكو هولان هولها نبدين تكونفورتا قبل كسول هذا البدنكلي ما يعني وحان ليه هاي لبدا هيري ولا راح وحان ليه هاي نبدا عن كسونكم أنا سنة بعد نين عدوس الله هاي المحور دبالي بتكلم وقول نين عدوس الله هاي المحور دبالي وحان ليه هاي هذين الله هاي لبدا هيري ولا راح يا عندل يدد يدوي يدين من نو كلا صعري ورانتن تيانا قرن عليه ورانتن تيانا قرن عليه هلا بدا هير بهير جاي من هلا بدا هير بواله وحان ليه عندن تيانا قرن وقو ما كلا مارمين ما كلا تيجين ما كلا بورين وريين عندك هو إن أنا بدخل دبالة عليه. الله يقدرني يا إني إنه دين تسيرة أي تهاي أقاض الله إسلامي ولا سيد تهاي أقاض الله. أنا وما تهلك كم هان كذا هلا يا. لبلا ولا ولاها أو أنا ما تي ولا هن هاي. أو استدليا أو ولا دعوة الله لو حان استدليا. أي الأهين بسقالة درة وحاء oo qiimale ayay isku leey oo isku dilay oo ragii ku dhamaaday oo iyagu habeen iyo maalin qoriga isu sita waxa leeyahay ilaahay hadda taqaaniin oo islaam tihiin oo diinta islaamka ku abtisataan dagaalka ahla joojin sidaan dadku u dhexmari lahayn sidii aanu dadku wacyi gelin lahayn baanu ku jirnay hawsha anagu ku jirnaa waa ta halka laga bilaabay hawlaha kale ee lagu samxadeenayo cidii nabadda nagala shaqeynaysay cidii saaxdeer xabadu dhacaysay tagaysay wuxuu ahaa wasiirka nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari cidii habeen iyo maalin guureynaysay odayaashay soo guureysay wuxuu ahaa wasiirka nabadeynta iyo horumarinta gobolada bari waa loog yahay waa markhaatimo doon ilaahay baa markhaati ka ahaa annaga markhaati ka ah horta ninkiina cambaareeya anigu nina cambaareyn maayo waxaan qala kartoonida shaadiidata qof dowlad laga dhigtay dawladda ay raashato qof meel istaagado yiri hebel waa saax kalsoonidiisa dayacan gobolkana nabadgelyaan badan baa ka jirta khayr cabdi iyo maaha bahar samaqura ali nuurooda saddexda kala tirsadaa nabadgelyada istafadhida talix isku laayay siyaasad iyo lixlixba isku laysay wali wax lagama qaban waxaan leeyahay culimada dalka joogta uqaasha garaadada dalkiinuunbaa gubanaya lakaashada maamulka hadaad la kaashataan oo idinku run isu sheegtaan maamulka run bay idin sheegay waxaad ka tabataanba idinka unbay isu geegeeyey intaasoo tilmaanahayga ahaato gurigay wada yaalliin geelaa isugu jira magaalada wada yaalliin isma gafi doonaan iyagoo waxaan leedahay anoo salaam gaara u gudbinay beesha cabdigaraad arhoy nabadgelyadiinnii laydinma dhaamo magaaladu ay ku salaysan tahay waayadan dambe taasoo ah labada beelood khayr cabdi iyo bahar same marka kood waxaan leeyahay horta colaada allaha naga joojiyo dhibaatana allaha naga kor qaado haddaanu nahay dhallinyarada aad baan uga xunnahay waxaan kaloo halkan anoo ku hadlaya afka sportska gobolka sool waxaan taageersannahay dhammaan waxqabadka ama nabadgelyada cidda ka shaqaynaysa ee gobolka haddaanu nahay dhallinyarada sportska midda koowaad waxaan halkan ka soo jeedinayaa dadkii ka sheegay wasiir gargaar eedeynta u jeediyey waa dad ka shaqeynaya fidmo iyo dhibaato dadkaas ma gayaan inay dhibaatadaas ay u jeediyaan wasiirka meel xul marayso in badan socotay kulley haddeer time dheer bay socotay oo ilaa dhowr sano gaaraya oo aad iyo aad runtii loogu ceebaysan yahay cid kastoo hawsha maaratay gacan gelinaysa ama inay sii socoto rabtaan aan u maleeyay inay naar ku geliso labada beelood waxaan ugu baaqaynaa intaad ilaahay daabuurta ka baqdaan intaad ilaahay daabuurta ka baqdaan joojiya xabadda iyo colaada xabadda joojiya oo ilaahay daabuurta ka baqa dadka hala daba qabto haddeer marxalad meel adag bay gashay waqti adagoo jira abaara baa lagu jiraa waqti ha laga shaqeeyo nabadda haddeer wasiirka nabadda intoo gargaar la yidhaahdo runtii maha ilaahay laga boqo in badan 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 buu nala soo hadlay qoliyo xaggan hoose a dhinacan xiga oo aan shirkii dhumay iyo tegin u lahaa in loo arrintaas soo xoojiyo aan ku nibaabarto qoliyaha waday u kaadi kulley aanu been sheegi maayo ilaa tiraba saddex jeer baan garanayaa aad iyo aad wuxuu mascuud ugu ahaa cid kastoo hawsha wax ka qabanaysaa inay gasho marka anigu waxaan ku talinayaa mawlid cali star tv laascaanood